jamacadda shifa ayaa laga daafuray maanta magaalada Borama, waxaana kala soo qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay hotel Rais. Madaxu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin, agaasimayaal, barasaabka gobolka Awdal, xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Caateeye, culimowdiin waxgarad Salaadiin, aqoonyahan, bahda ururada siyaasadda, haween iyo mudan kale. Barbilow waxa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka jaamacadda Shifo ee Borama iyo madaxweynaha guud ee jaamacadaha Shifo. Haatan hadalku Shifo idin ku nimid Borama oo ay jaamacaddii halkan ka furtay, waxaan u rajaynaynaa insha Allahu Tacaala inay noqon doonto jaamacad gobolka iyo dalka Soomaaliland oo dhanba. Dhalinyarada gobolka Awdal iyo magaalada Borama ay aad iyo aad ugu xidhmaan oo uga faa'iidaystaan. Sidaasaan insha Allahu filaynaa. Waxaan tilmaamayay waxa weeye jaacaddu arrinta yaab kale waxaa ka mid ah annagoo oon registration-ka furin munaasabaddii iminka grand opening-kii waa taa dhacday sabtida ayaaba jaamacaddu si toosa registration-kiis diiwaangelintu bilaabmaya. Madaxa diiwaan hayo waa halkaa fadhiya, iyadoo jaacaddii bilaabin baa durba tiro xaddi aad u badan aanu haynaa. Waa arrin fafaalo aad u qurux badan run ahaantii. Waxaan rajaynaynaa biin ilaahi tacaala nambarkan ku xisaabtamayne tayada ayaa ka noo noqon doonta. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala soo qayb galay ayaa soo dhaweeyay jaamacadda. Waxaan rajaynayaa jaamacaddani iyadna jaamacaddan cusub ee hadda ku soo biirtayna inay noqoto jaamacad qayb ka qaadata waxbarashada gobolkan Awdal, iyadoo jaamacado badan oo kale horey ugu jireen. Waanan u baarigayaa ilaahayna ha ka dhigo jaamacad guulaysata, ayaan ilaahay uga rajaynayaa. waxa weeyaan qualification-ka macallimiinta waanu qiimeynay intaan jaamacadda la furin. Ardayda la qaadanayo tayadooda waanu qiimeynay. waxa la korbaska ay degayaan iyo manhajka ay qaadanayaanna waanu qiimeynay. Prosesskaasi wuu soo dhammaaday. Mar walba baahida caafimaadkeeda uu gobolada uga baahan yahay, Shifana waa jaamacadaha ku hawlan inay baahida dadkiina daboosho. Aad baan u farxaynaa. waxaan leeyahay soo dhawaada qolada Shifa, waxaan leeyahay maaragtay anagu waxaan diyaar u nahay insha allahu tacaala wixii talaha inaad naga qaataan annaguna wixii talaad na siisaan billahi tawfiq. Sala waan bogaadinayaa, aad baan u salaamayaa in haddii la yidhaahdo ay halkaasi dadaalkii lagu yaqaanay halkaasi ay ka sii xoojiyaan oo midhihii oo kale ay soo saaraan. Waan idin bogaadinayaa, waan idin hambalyeynayaa horumar weeyaan in jaamacadu gobolku soo kordhaan. Leedahay ha jirto ha joogto ha guulaysato intii soo qaban qaabaysayna khayrkeeda Allah siiyo. Fursad baa taale waxa weeyaan ardayda ha lagu darsado, ha laga wareeyo, energy cusub bay hayaan. Gobolku ballaadhan yahay, tuulo walba iyo geed walba caafimaad buu baahan yahay. Cumrigooda iyo lacagtooda waxa ugu muhiimsan majaalka ama arrinta la xidhiidha waxbarashada. Waxbarashadu waa arrin aad u muhiima. Jaamacaddu waxay ku siinaysaa uu guidelines-keed wax ku baranaysay, laakiin qofka ardayga ayaa ku xidhan tahay halka uu isagu higsanayo uu gaadhayo. Ilaahay idinla garab galo, ilaahay ha barakeeyo jaamacadda. Jaamacadda Shifo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, gobolka ugu soo dhaweynaynaa runtii. Haddii aad tahay maangad Shifo ay aqooni taallaay, Shifo hal mar soo gaadh. Ugu dambeyntii waxaa si wada jiray xadhigga looga jaray xarunta cusub ee jaamacadda Shifo ku yeelan doonta magaalada Borama. Sidoo kale maamulka jaamacadda Shifo ee Borama ayaa abaalmarin guddoonsiiyey shirkadda Sagal Jad si ay munaasabadaha dambe shirkadaha kale ula tartamaan ama ay Sagal Jad sidaasi ula sii shaqayso. Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal.